waa nin jira da-da lixdanaad balse aysan da-du ka muuqan oo dhuuban aadna caato u ah wuxuu leeyahay timo gaaggaaban iyo garwada cad wax uu ku naaloodaa awoodda aan caadiga ahayn ee dhinaca dhagarta iyo qhiyaanada haddaba waa kuma ninka aan ka hadlayna ae sida weyna u hadal hayaan maalmihii ugu dambeeya warbaahinta dunida gaar ahaanna kuwa reer galbeedka waa ninka loogu doondoonista badan yahay waqtixaadirkan dagaalyahanada xamaas sidee ayuu ninkan u qiyaamay sirdoonkii israa'iil waana maxay kaartooyinkii uu ciyaaray ka hor dagaalka iyo kadibba kusoo dhowaada macluumaadkaas lgsar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay marw ertiltsent xarunta daweynta xanuunnada keena dhalmala-aanta casrigan fadlan booqo xaruntooda ama lixiir telefoonka shaashada kaaga muuqdo mahadsand ninkaan ka hadlayno waa yaxya sinwar waa maskaxda ka dambaysa ama aasaastay unuga sirdoon ee awooda badan ee ururka xamaas wuxuu kaalinta koowaad kaga jiraa shakhsiyaadka falastiiniyiinta ee sida weyn ay u bartilmaamaysanayaan sirdoonka reer galbeedka kan israa'il iyo xitaa kuwa gudaha ee gobolka ciidamada gumaysiga waxay haystaan afartan sano oo khibrad ah gaar ahaana la tacaamulidda sinwar balse khibradda intaasi le-eg kuma filnaa laakiin sida uu baahiyey wargeyska financial times waxaa muuqanaysa inay ku fashilmeen sidai ay wax u doonayeen sinwar ayaaba ku guulaystay inuu saraakiisha laamaha ammaanka iyo sirdoonkai israa'iil marin habaabiyo kana dhaadhiciya in xamaas aysan diyaar u ahayn waqti xaadirkan in dagaal weyn ay la gashay israa'iil weliba hadalladan waxa uu jeediya kahor inta dagaalka duufaantii alaksa aysan bilaaban taas uu ku muujinaya inaysan dhankooda dagaal diyaar u ahayn una muuqanaysa farriin dadban oo sirdoon ahaan uu la wadaagayo xubnaha kale ee dagaalyahanada haddaba sidee ayuu yaxya sinwar madaxa sirdoon ee ururka xamaas uu u qiyaanay israa'iiliyiinta yaxya simwaar wuxuu xabsiyada israa'iil uu ku soo qaatay saddex iyo labaatan sano oo noloshiisa ka mid a wuxuu ku eedaysnaa inuu qaybka ahaa dila loo geystay askar ka tirsan gumaysiga iyo qaar ka mid a shacabka israa'iiliyiinta ee gobolka ku nool balse sannadahaasi badan ee xabsiga uu ku sugnaa wuxuu si hoose u bartay weliba boqol kiiba boqol luqadda cibraaniga oo ay yuhuudda ku wada hadlaan kadib shan iyo toban sana oo xabsiga uu ku jiray luqadda cibraanigana uu bartay wuxuu adeegsaday in uu waraysi uu siiyo mid ka mid a telefishinada israa'iil waxyaabaha layaabka lahaa e uu ka dhawaajiyana waxaa ka mida inuu israa'iil kala shaqayn doono sidii ururka uu ka tirsan yahay ee xamaas iyo iyaga wada hadal uu kaga dhex bilaabi lahaa heshiisna y u wada gaari lahaayeen labadooda balse maanta waa cadowgooda koowaad waxayna talaafiibay ballanqaaday inay cir dhul iyo badba ay ka raadin doonaan si ay usoo qabtaan iyaga oo ay u dilaan yaxya sinwaar talaafif waxay aaminsan tahay inuu yahay caqligii ka dambeeyey howlgalkii duufaanta al aksa iyo weliba afduubka la heystayaasha tirada badan ee israa'iiliyiinta sidoo kalena waxay taagan yihiin waxa khasa ka dhacaya iyo burburkaba isaga ayaa mas-uul ka ah yaxya sinwar waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka saameynta ugu badan kuleh dhulka falastiiniyiinta sida sheegta majalladada ekonomista ee ka soo baxda dalka ingiriiska waxa uu ka mid yahay xubnihii ugu horreeyay dhaqdhaqaaqa xamaas wuxuuna qayb ka qaatay samaynta hay-adaha gaarka ah ee xamaas gaar ahaana hay-adda amni ee loo yaqaana majdi isbeddelka ku yimid sinwaar ayaa salka waxuu ku haya markii israa'iil ay bilowday inay gorgorta maxaabiist isdhaafsi ay la gashay xamaas talaafiib ayaa markaasi siideysa kun iyo labaatan maxaabiis oo sinwaar uu ku jiray waxaanay ku baddasheen dhammaan maxaabiistaasi hal askari oo gacanta ugu jira dagaalyahanada xamaas wixii markaasi ka dambeeyey sirdoonkii muusaad waxay aaminsanaayeen in sinwaar marnabo halis uusan ku ahayn amniga israa'eil maadaama saddex iyo labaatan sano uu xabsigooda uu ku jiray uuna u muuqanayo inuu yahay nin bislaaday waxaa kaloo ay aaminsanaayeen in inta yar ay noloshiisa ka dhiman maadaama lixdanka afka uu geliyey uu ku bixin doono inuu buugaag uu ka qoro noloshiisii xabsiga uu ku soo qaatay laakiin taasi badelkeeda wuxuu qoraya jabkooda iyo halaagooda saraakiisha sirdoone israa'iil ee hore iyo kuwa hadda jooga waxay qireen inay si qaldan ay u akhriyeen yaxya sinwaar iyo shakhsiyadiisa kaasoo siiyay aragti ahayd inuusan doonaynin inuu la dagaalamo israa'il iyo in xamaas ay doonayso oo keliya inay hubiso in shaqaalaha marinka ghaza ay helaan oo galaanshyaha shaqe ee israa'iil iyo dhiirigelinta shaqaale kale oo dheeraada haddaba waa maxay khiyaanadii istaraatiijiga ahayd ee uu ciyaaray ninkan waxay u badan tahay inay qaybay ka tahay qorshayaasha xamaas xarakadu waxay dhab ahaantii ay ka gaabsatay inay fuliyaan wax howlgal militari oo ka dhanaa israa'iil labadii sana ee lasoo dhaafay taasi waxay siisay madaxda israa'el inay iska dhaadhiciyaan inay xakameeyeen dagaalyahanadan muddadaasna dagaalyahanada hadda dagaalka adag kula jira ciidanka gumaysiga waxay qaadanayeen tababarro joogta oo adag waxay ku guulaysteen inay marin habaabiyaan sirdoonkii israa'el dhinaca kale israa'il waxay iska dhegatirtay calaamado badan oo ay ka mid tahay ku dhawaaqista yaxya samwaar ee ku saabsanayd inay jemin doonaan ama ay ka dhex dusi doonaan derbigii israa'iil ee ku wareejisay marinkaasi xili ay sii kordhayeen mudaaharaadyada looga soo horjeedo in safaaradda maraykanka loo wareejiyo magaalada qudus waxaana sirdoonkii israa'il ay rumaysnaayeen in weerarkii toddobadii oktoobar uu u baahnaa ugu yaraan hal sanno si loo qorsheeyo laakiin intaasi ka hor ayaa wax walbaa la diyaariyey yaxya sinwaarka aan ka hadlayno noloshiisa waxaa badbaadiyay dhakhaatiir israa'iili ah mar xabsiga uu ku jiray dhaqhaatiirta israa'iil ayaa badbaadiyay naftiisa kadib markii uu kusoo booday xanuun dhanka maskaxda ah waxaana lagu sameeyey qaliin sida uu sheegay sargaal hore oo ka mid ahaa saraakiishii maamulaya xabsigii uu ku jiray yaxya sinwar dhinaca kale yaxya sinwar waxaa laga diiwaan geliyey inuu hayo xog dhammaystiran oo ku saabsan awoodda hubka nuklierkee israa'il iyo hubka ay haystaan wuxuuu yihi waxaan fahamsannahay in israail ay haysata laba boqol oo madaxyada nuclerk iyo inay haystaan hubka cirka ee ugu hormarsan dunida marka loo fiiriyo mandiqada waan ognahay buu yihi inaanan lahayn awoodan israal ku burburin karno sidaas daraadeed waxaan diyaaraan unahay inaan la galna heshiis waqhti dheerah hadalka kasoo yira yaxya sinwar waa midka uu ku marin habaabiyey kuna siray madaxdii ammaanka hay-adaha sirdoon ee israail si uu niyada ugu dejiyey isagana waxaa la sheegay inuu sii watay iskuduburidida qorshihii howlgalka duufaanta alasa يقر شيالك له ولده يقول قبرت الماما حرمها اسرائيل حكى ابحي خيطه وصار ارتذا كله بوضع ما هصنته